guddida abaaraha qaranka oo uu shir gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa kulanay madaxtooyada isugu yimaadeen waxay kaga warbixiyeen heerka abaarta ee wadanka ku habsatay meelaha ugu sii daran iyo waxay la hadda ka qabteen. ugu horeen waxa saxaafadda uga warbixiyay xaaladda abaareed ee dalka wasiirka wasaaradda qorsheynta Dr. Sacad Cali Shire waxaana uu sheegay in abaartani tahay mid aad u daran loona baahan yahay gurmad degdeg ah oo cunno iyo biyo ah. waxaanu yiri waxaanu idin la socodsiinaynaa in wadanka ay ka taagan tahay abaar baani gaar ahaan gobolada galbeedka hawsii daraadaan gobolada Selel, Awdal iyo Maroodi Jeex waxay naga dhicisoobay gugii sanadkan 2015 taas waxay keentay biyo la'aan iyo baad la'aan kormeer lagu soo maray goboladaas waxa ka soo baxay in wixii beeraha inooga soo bixi jiray boqolkiiba 790 naga dhicisoobeen sanadka xoolaha baadaanu jirin ay cunaan biyuhu ay fogaadeen oo yar yihiin waxaanu halkan baaq ugu diraynaa caalamka dadweynaha daljoog iyo qurba joogba iyo ciddii kale arrinka wax naga qaban kartaba waxa loo baahan yahay gargaar xagga biyaha xagga cuntada iyo nafaqada xoolaha waa arrin u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ilaa hadda in ka badan 20,000 oo qoys ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo cunno iyo biyo ah. sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ilaa hadda ay biyo dhaamin sameeyeen loona baahan yahay in xukuumad iyo shacab loo gurmado dadkan abaaru saameeyeen. wuxuuna ugu dambeyntii baaq u diray bulshada Soomaaliland dal iyo dibad ganacsatada hay'adaha gargaarka iyo beesha caalamka ka yaray ay maanta dibadda ka qabi jirin wax sababta dhacday in maanta ay biyo taabuurihii ay saameeyeen biyo ka dhacday waxaan markaa ummadda reer Soomaaliland dibadda gudaba ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga beesha caalamka dalalka saaxiibada nahay in hawsha gurmad degdeg la naga caawiyo annagoo ka xukuumad ahaan diyaar u ah inaan qaybteeda ka qaadano wixii taalkeega ah imikana aan hordhac u sii bilownay labada gobol ugu darnaa biyo dhaamiska Awdal iyo gobolka Gabiley biyo dhaamis degdeg ah shalay iyo darada ka bilownay runtii waxa muuqatay ilaahay maadiin roobkii shalay iyo darada yar bilaabmay laakiin roobkaasi maanta waxa kaliya uu maanta culayska naga jibinaya waxa weeye biyo in biyo la'aantii laga baxo kaliya weeyaan laakiin roobka maanta ayay xoolahana maanta dadkii xoolaha haysteen maanta wax uma filaanayo oo maanta waxay wax ku iibsan ama xoolo u iibgalayaan ma jiro cunto u baahan yihiin beerayna haba sheegin gurmad degdeg ah oo dadka la gaadho waxay cunaan maanta waxa lagu qiyaasay dadka lagu ku dhow 20,000 oo qoys in ka badan inay maanta cunto u baahan yihiin gobolada galbeedka marka waxaan ummadda reer Soomaaliland ugu baaqaynay gacmihiisa wax ka dhargaa baahi bilaadan laguma bari baxo dadka u baaqaynay dibadda waqti bay nagu qaadanaysaa laakiinse ka dawlad ahaan iyo ka shacab ahaan waan degdeg isku kaashano si ay noo heli lahayn raashin degdeg oo 20,000 oo qoys labada bilood soo socda ay ku gaarsiin lahayn. waxaa toddobaadyadii u dambeeyay dadweynaha ku dhaqan gobolada Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal iyo Selel ka soo baxayay qayladhaan abaareed oo ku habsatay dhulalkaasi. waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.